shirka horumarinta maaliyadda dalka ee u dhaxeeya wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta looga dooday sidii loo miday lahaa lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha oo muhiim u ah casriyeynta hannaanka dakhliga gudaha dood dheer iyo aragti isdhaafi kadib mas-uuliyiintii kulanka ee labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay isla meel dhigeen hirgelinta nidaam midaysan ee lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha oo ay ku jiraan ganacsiyada shaqsiyaadka iyo hay-adaha mucaadoonka ah hirgelinta heshiiska nidaamkan waxaa wadajir u saxeexay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle Galmudug Koonfur Galbeed Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir